كلو على ورق سند إلى هانتين با خيارتها هو ذا نقل حد داي ومركلا يي برامج كني فاقدة دوررك خذ بدا دوررك إن كم غلي دون تان وحا كم دا رئيس الوزراء حد دل كيتوبيا دكتور أبي أحمد يا جبي هام بقى دعين وكلا بتجيسكي ولا قال موسى به عبدي كدا عكود الجنوري مقالة هاد السبب إيه عاصمة دل كيتوبيا يوكي يمريكن كأي أسود جدي يتوبيا إن كلا بتبرامج أسي الصومالية يتوبيا نقول على حد يوم سيدي درس نمي سوات جان قاد الحيان حسي يشيه قبي هم با يتوبيا أرنتا سيواي كوغا عن سيداي دولة الصومالية محاك لقد بان ويرار كا عروس يديار نيسا دولة يتوبيا يقول هو غير زوزارة حد دل كيتوبيا وعد كا كومرا إن يتاقي دوران لوكو حي إيا سيلع إيا قبي هم با حما حد دل كا صوماليا صوماليا يا لوغا لعضي إن يسو شرحضو كرسيغا عن جوكتا دا هنا قرامة دا ميدوبي ايادو ورور قبريت كا ايغاد ميدوغا افريكا ايا باريغ افريكا با ايجو دا هنس كورا عينا سوماليا ويستاكتا كرسيغا سي سيوكا لحالة دا دالكا سوماليا ايا مربا باركا قدم بيسا اي عركا اسكوسي شريريسا سياسة دا هاد كا وعاكرانا كيمان ايا باريغا افريكا ايا قبي هم با جامعة دا عربتا سيوكا لقودة بدا كريت ورار كيرنا كو مقلي دونتا نو حاكمي دا دقال ayadoo dagaalyahanada dagaalka kula jira military ga dalka Ethiopia ay sheegeen inay guulo weyn ka gaareen dagaalkaasi TPLF ayaa sidoo kale wari warar culus ku haysa deegaanka ay ahmaradu gacanta ku haysaa gobolka lagu maraysan yahay Walqeyta ayadoo raaya ay dagaalo culus ka socdaan ciidamada Tigray guna ay sheegteen guulo weyn inay ka gaareen dagaalada ka soconaya nawaaxiga Alamata oo dhawaan ay warar culus ku qaadeen ciidamada TPLF qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxa ay gala qayb galaya saaxiibkay gooni gooni uu soo dhawow ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed dhawaan adag ayaa ka soo yeeray oo markale dhagaha ummada Soomaaliyeed ku cusboonaysiinaya heshiiskii waayada mataagnaa ee qabyadaha Ethiopia iyo Soomaaliland ay galeen dalalka UK iyo Mareykanka fariin bay Ethiopia soo diray si toosan oo ay u hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxay ku wargeliyeen in uu ka laabto heshiiskaas Soomaaliya iyo Itoobiya meel dhaxal isku keeno sidii nabad lagu wada noolaan lahaa xasilinta geeska Afrika lagu wada shaqeynayo laakiin rajaha dalka Itoobiya wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa ah heshiiska uu la galay Muuse Biye Cabdi in uu yahay biye kama dibcaan aanana laga laaban doonin Soomaaliyan aan wax laga weydiinin wixii kale ee wada hadal waa meesha laakiin kaasi waa hud galaya wiil xabad baan ka doorbidayna maxaa ku sii kula muuqata hadalka rajaha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ee markale soo cusboonaysiiyay colaadii ama maartay hanjabaadi Itoobiya waydanba ka soo yareysay sida waa maasan tahay ee horta Abiy Ahmed waa run ee dadka ee sida ay ka rajaynayaan meesha noqonin ee waxana wafdi heer sare ah ama wasaaradaha ama safiirada arrimaha dibadda ayaa ku sugan ee dalka Itoobiya ayuu ka qayb gali doono kulanka midowga Afrika uga furmi doono magaalada Addis Ababa saacadaha soo socdo laakiin si gaar ah waxaa isku arkay wafdi ka socday magaalada Muqdisho oo hoggaaminaya Cali Balcad oo asaga ah wasiir dowlad arrimaha dibadda isla markaana matalay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi kale oo la socday waxay la kulmeen qaramada midow iyo dadka halkaas ku sugan ee UK iyo Ingiriiska iyo safiirada caalamka socdo waxayna isku fahmeen in markaasi aan Abiy Ahmed oo ka laabtay heshiiska markuu ka laabtay kadibna Soomaaliya iyo Itoobiya wada hadal galaan laakiin ayuu arinta soo dhaweeyeen waxayna sheegeen Abiy Ahmed oo heshiiska laabto inay ogol yihiin inay wada hadal galaan wixii kale markaasi aan guudna laga wada hadal doono heshiisna la gali doono laakiin Abiy Ahmed markay u tageen wafdigii aan UK iyo Ingiriiska iyo Mareykanka qaramada ku socday ayaa isku ugu tagay meesha kadibna wuxuu isku afgaran waayeen aan Abiy Ahmed hadalkii uu soo jeediyay waxa noqotay inuu san marna ka laaban doono heshiiska badda oo la galay nimankan lagu magacaabo Soomaaliland wuxuuna sheegay in tagida badda aysan marnaba ahayn mid laga laaban karo loona baahan yahay in Ethiopia ku sii adkaysato loona baahan yahay inaan markaas laga joogsanin in dha adeeg ayuuna ku muujiyay waxa dareemi kartaa marka Abiy Ahmed inuu dagaal u diyaar garoobay madaxweynaha Soomaaliya inkastoo leeyahay Addis Ababa ayuu ku socdaa laakiin natiijadiisa aan shaki ay galaysaa marba hadduu Abiy Ahmed heshiiska uusan ka laabanin waxa la dhihi karaa shirkaas wax qiimo ah gooni ah oo Soomaaliya ugu fadhiya malahan laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa inuu ka horsheegi doono midowga Afrika UK safiirada caalamka European Unionka nabaan ayda meesha lagu wada sugan yahay inuu ka cadeyn doono in Ethiopia ku gardarootay dhulkii iyo badda Soomaaliya ku soo xadgudubtay taasna ay wax u dhimeyso amniga gobolka gaar ahaan geeska Afrika arrintaas markuu meesha ka sheegay kadib wixii uu fahmi waayay madaxweynaha dalka ay dib ugu laaban doonaan leeyahay haddii markaasi Ethiopia lagu caadin waayo oo caalamku markaas ka adkaan waayo mar labaad lagu celiyo inuu markaasi diido waxay noqonaysaa in dagaal la galo shacabka Soomaaliyeed
awoodooda la dagaal ay isu deernayaan waxaan leeyahay xaaladu isbeddel ay iman karto dagaal aad u weyn oo ahliyan ayaa markaas bilaaban kara laakiin waxa ka horeeyso in shiska amniga ee Turkiga la galay iyo wadamada kale ee Masar iyo Eritrea ayaa ayaga naftooda ka qayb qaadan doona dagaalka maadaama caalamku uu jeedo in markaas Abiy Ahmed uu soo jeestay inuu dagaal la galo Soomaaliya arintan markaa waxa dhalin karta halis kale oo cusub dawladda Soomaaliya shacabkeedana deer garow ayay bilaabi doonaan waad mahadsantahay goonow hadalka Abiy Ahmed dad badan oo Soomaaliyeed waxay lahaayeen sidan hadda uu yiri umbay dhici doonta sababta Itoobiyaanku waxa la yiri xabad bay ku cabsadaan laakiin aqalay kale oo maartay ama diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ama aqoon maartay aan wada hadal la waan heshiino ma yaqaanaan bal laakiin Itoobiyaanku cidda hadii uu yiri ninka xabadiisu inay kulu shahay marnana ayna maartay ayna ku maartay xaris galadeen way xushmayaan sida tusaale ahaan Eritrea kale Eritrea Itoobiya ay ka tirsanaan jirtay labada koodba Itoobiya lahaan jirtay nimanka Eritreanka aad ka tiray yar Itoobiya boqolka milyan way iska soo saareen xoog iyo xiniyooda iska soo saareen kadib heer waxay gaareen ay ayagu dhul ku qabsadaan intay dhul ka qabsadaan ay dhahan Itoobiya dhulkii xoog ban ku haysana hatta hadda hal sano kor ninka siyaasada fowerka dhaw Abi Ahmed Awraaq wuxuu qoray Mareykanka iyo midowga Yurub uu leeyahay ciidamada Eritreanka naga saaro oo dhulka naga ha looga saaro marka siyaasada fowerka wuxuu ugu jawaabay waxa ay gaga dhibatay 30,000 askari meeshaas 30,000 askari hadaad magtood bixsan waan ka bixi dhulkaas oo ciidankaygu maxay ugu dhimanayaan interest ee dhulkaas hadaan ka soo baxay marka danta aan la waxay inaan dhulkaas qabsado dhulkaas waa dhul strategy ah waa dalalka Sudan Ethiopia iyo Eritrea meel waxa jirta dekada qalalan la dhaho Humeira oo Tigray ay maamulin jireen laakiin hadda gacanta Eritrea iyo waxa ku dhacday iyo niman xamaaro Eritrean kala socda marka dhulkaas siyaasadu wuxuu ugu jawaabay hadaan 30,000 askari magtood Ethiopia hadaay bixiso iyo marka horeysay oo malas dhibaato ku geystay Eritreanka oo kula dagaalamay gobol la dhaho Barma deegaan la dhaho oo iyada dhulka Tigray ka tirsan xuduudda Sudan xuduudka Eritrea xigta oo Barma la dhaho dagaalkaasi dad badan baa ku halaagsan xataa Soomaali badan waxa jiray ciidanka Malaysiyada ee Soomaalida oo laga daabulay deegaanka Soomaalida wagaas ku halaagsan ayaa waxa lagu qiyaasaa ugu yaraan 10,000 oo wiil oo Soomaali ah ee dagaalkaasi ku dhinteen Barma deegaanka Soomaali laga daabulay oo saacadda jaanay cilmi waxa laga soo celiyo kaliya dad degala dad indala dad waalan bisha laga keenay ciidanka Soomaaliya 30,000 ay ku dhawaa ee la qaaday Eritreanku way leefeen meel ay geeyeen lama garanayo Tigray baana gaariga ku qaaday dagaalkaas geliyeen marka wuxuu leeyahay laga soo bilaabo Malis dagaalkii Barma ka dhacay ilaa maanta oo Tigray Tibelf kula dagaalanay oo dhulka ka qabsanay ilaa aad intaas oo tira ah bixisan oo dad wuxuu sheegtay 10,000 ka badan oo qof inay labada dagaalba ay ku dhinteen haddaad magtooda bixisan Ethiopia dhulka loo baxayna Ethiopia lagu soo celiyo waxa la diyaar ma u tihin marka waxay dhahayaan war Eritrea anoo markii horena ayada danaheeda ku soo gashay dagaalkii horena Malis baa ka dhacay dhulka ku dagaalamayeen Malis iyo waxa isku haystay siyaasada fowerka anoo waxa mag iyo waxa ma garanayna dhulka la yaraa noo bixiyo abiin marka abiin waxa lagu xiray mag abiin shil lacag maayo 40,000 askara magtoodi ma bixin karo ama dhulka ka sameey baaliyo ama ka bixin hadda wuxuu u diyaar garoobayaa Eritrea sidoo ula dhil gareyn lahaa ama dhulkaasi uga saar la wado banana ma jirto waa dagaal dagaalkan waxa la leeyahay kama urayn doono marka Itoobiya sidaas u cakaran maanta asagoo dhul laga haysto dekad istiraatiiji ah laga haysto qalalan oo saddex dal xuduudkooda oo gaadidka ka yimaada Suudaan ka Itoobiya ka baxa ka Eritrea ka soo baxa oo meel halkaasii cashuurta dhaqaale badan ka soo gali jiray laga haysto oo xoreysan kirin haddu maanta caalamku u sheegay inuuna ka laabanayn inuu badda Soomaaliya tagayo dee waa meeshaasi Soomaalida lax walba meel hali jiray la hawlo meeshaas digtay lagu qala Soomaan Soomaalida halkaas digtay wala habada Soomaalida ormadu ma dareemin nimankii Tigray ay xamaarada way qaanan Soomaali hadda way uga digan hadda markuu barnaamijka wuxuu waxa uu Soomaali mid qaanan markii joogtay oo korneelka maadaama degdegayo niman ormada gadaasha kiri xayaan oo leeyeen ormadu way badan yihiin waa inay dekad helaan dhulkan ma artay la isku dhaho gobolka Kilkishnaad ilaa Oromiya in dhulkaas oo dhan xeebo la soo ormada yaacaysa hadda waa artay jigjig in laga guuraan raba maxaa la leeyahay xarumihii dawladda oo dhan kuwa lamid ah caasimadda ay lahayd ayaa laga dhisay goday danta laga leeyahay maxay tahay dhawaan in la dhahan raba jigjiga waxay tahay waa ismaamul magaalo si dir dhawaan lagu qaato kale dir dhawaan waxay aajisay caasimadda dawladda Soomaaliya Soomaa maanta dadka Soomaalidu xataa kursi minority kiin oromo bisal waxa laga soo doortaa oromo iyo axmar iyo cafir laga soo doortaa Soomaali halka kursi la siinay hadda kursiga hadda xaaladdu ahwada ay ka baxday Soomaali si loo rariyo xafada magaalada inay la isku geeyo ee guri loo kireysan loo rariyo la dhay si lagu qabsado maalinta lacag loo dhigay waa laga guuray dir dhaba laga soo cararay jigjiga la yimid maanta jigjiga laga cararay hadda jigjiga daba socda jigjiga waxa arday inta goday aad la dhig doora kadib jigjiga markii la qabsado Itoobiyaanku awdal iyo jigjiga isku aaday marka gobolka awdal iyo jigjiga waa labada gobol ay isku xiga waayeen xuduud bay leeyeen ha isku toosan waa ee labada ku aadan waa marka oromada halkaas rabta inay u jahaysato iyo badaas awdal ay rataa inay u jahaysato marka waxaan filayaa
Soomaalidu way u jeedaan dhawaaqa ka soo dhacay Axmed iyo ujeeddada uu leeyahay waa inuu fataasi qabsado dhulkaana la wareego haday awdal fashilanto seelac fashilanto lugahay fashilanto oo ramada dhagaha laga soo garaaco jigjigaha wax muhiim ah ugu fadhi doonta male meeshooda dib ugu laabanaya sababta jigjigaha interest ay jigjigu ugu ordayaan dhulkaas Soomaalida ka raraan waxa waaye inay ilaa isku qabsadaan awdal oo dhulkaas isku aadaysan badda ay niidid ku hayaan marka waxa rajaynaya Soomaalida ama kalshana ha joogto ama Soomaaliya ha joogto أما القيمها وقوية الصومالي هذا اللي سكويس ده هب الجوان ده كإسكال سر رسمان دي جناز وأنا فوق قاتان وأنا أبي أحمد إسكال دفاعان وأنا دجالمان وأنا إلهي وطبعاً كل أو إسكال ده بقول كل أو لا كنا فويد وإن للدرينسيو للك وحول للك هذا أول وصا ويرنا وقيمك كم من أها نفر نمد إن هذا كل ما تحت القاعدة اللي مني لا شك إن الجنة جلس سوتو طيب نبغى كوسو دولي للك هذا كوسو دولي عيالك هاي هوانك يقول عيد هذا كوسو دولي بارعي مركب حارة جنة يعني أوضل لنا عشان دولي إن هشيس بين بينا هي ما أرتاي إن إحنا لو قاعدين دولي حتى صاروا حاول في الدين كسمالة نبغى عيسى الله يهدا قبل أوضل أنا ماني قريب كده يعني وحاجرة لول أي ليه إنه كل سنة تكلم قبل كسيت له جميع هم قبل كسيت ولا كان عيسى ولا كسر له بقى الجار يعني بيجين حوار هذي تقول كي عاوز داق ولا هجرة عفرا قبضت وصرت لكن أرمى كسر له سعيدا oo kaga soo qurtay dirir aba baasha Soomaali ahaan iska leh waxay ahayd ciisa laga raad maanta wakas war ciiso magaciin jiray anuu waxaan leeyahay habaddu oo mayna la dhala mayna idinku galeena dadka oo way la dhalatay nin wada suu waxa uu ayay ku xidhan tahay war taariikhda gal oo dhulkiina difaacda ayaa leh goor uu dib baan kugu soo laabanayaa Soomaaliya waxaa loo ogolaaday kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay ee bariga Afrika golaha wasiirada arrimaha dibadda iyo landaho iyo gudiga fulinta midoobay Afrika si wada jir ah waxay u taageeraan bariga Afrika inay Soomaaliya iska sharaxaan guusha Soomaaliya waxa uga dhigan tahay Soomaaliya wax weyn ay kaga dhigan tahay inay qaramada midoobay kursigaasi aan joogtada ahayn ay mar walba ka hesho in waligeedna kamaysan helin oo waa muhiim laakin hadii inay Soomaaliya kursigaasi hesho sababtoo ah waa kursi aan joogto ahayn laakin muhiim ah oo Afrika iyo qaramada isku xiray Soomaaliya markay inay kursigaasi ku fariisay to waxay u tahay in guul maadaama in hadhow u fudaan doonto wixii qaramada midoobay looga baahdo iyo Afrika u dhaxeyntooda maadaama Soomaaliya muhiim ugu noqon doonto oo ina waxyaabo badan oo soo koray ama musharaxnimo kale ama siyaabo kale ama waxyaabo kale in kursigaana wuxuu leeyahay sida in codka fiitoga kale in hadhow qofka uu diidi karo waxyaabo oo san u arkeen wax wanaagsan marka kursigan in Soomaaliya ku guuleysato muhiim ayay noo tahay waana dadka Soomaaliyeed aad u daneynayaan in Soomaaliya inuu xaway in xubno muhiim ah ay geysan doonaan oo kursiga isku sharaxo in dadka qaarna waxay leeyihiin kursigan si degdeg ah inaan u helno ayaa fiican maadaama uu yahay kursi qaramada midoobay ka tirsan laakiin xuban aan joogto ahayn inay tahay oo mar walba laakiin loo tartamo Afrikana mar walba u tartanto marka hadii kursigaas haa halkaas oo Soomaaliya haday gacanta ku heeso wax weyn oo noqon doonta wax badanana ugu qabsoon doon laakiin in waa ina marka hore loo tartamaa in bariga Afrika waxa loo daayo Soomaaliya in Afrika dhan waxay tiraahday bariga Afrika qof ka tartamaa ayaa loo daayo Soomaaliya marka wadamo kale oo Afrikaan way jiraan oo ayagana u tartamayo laakiin in bariga Afrika ilaa 8 gobol oo bariga Afrika ku taalo waxa toos uu macnaha u galayo waa Soomaaliya kaliya marka guul ayaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay guuleystaan oo u rajaynaynaa in Itoobiyaankan iyo amxaaradan iyo waxaan soo waalayna in laga guuleystaan rajaynaa walaa amxaaradu aysan ayuu dagaal ugu soconin Soomaaliya gudaheeda oo leeyihiin marka Soomaaliya duulan ku qaad Abiy Axmed in anagu dhabar ka dhifan kaga dhifan doonaa kadibna aan qabsan doonaa magaalada Addis Ababa halkaasna anaga ka talin doono Abiy Axmedna xabsiga ayaan dhigaynaa amxaarada sida ay sheegayaan marka waxa dareemi kartaa Abiy Axmed inuu mowjado siyaasadeed iyo dagaalo fara badan oo culus inuu isku furay in marka Soomaaliya horumarkeeda inuu sii socdo dawladdu markaas ay dadaal muujiso sida la iska celiyo amxaaradan inta soo gardarooday ayaan markaas rajaynayaa ninkii rashido waad mahadsan tahay gooniyo sidoo kale shirkan midowga Afrika ee dhici doona dhawaan furmaya hadda waxa ka qayb galaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha dadka Soomaaliya aad ku ahlaayeen waxa ay xasheeq waxa uu ka qayb galo halkaas asiga ay isku arki doona waxaana loo codayn doonaa in Itoobiya ay ka laabato barnaamijka abiina si hor dhac waxa uu sii sheegay oo dawladdihii weynaa wuxuu u sheegay inuu shirkaas wax ka soo bixi doono Itoobiya in ka laaban doonin hadii shir la galay hadii kale tan uuna ay Itoobiya iyadu ama haddii xataa Afrika dhan haday diido oo ay Soomaaliya taageertay in Itoobiya barnaamijkeedu uu soconayo oo ay wax muhiim ah aynu ahayn in laga wada hadlin kale xasir maxamed waxa uu dhigantay safarkaas hadii uu asoo hor fadhiyo ugu u sheego inay siilac isku wareysanayaan da xasir sheekh muhiim ay u tahay sababtoo meeshan waxa joogo wadan badan oo caalamka ah
ان يوروب ايا جوجتو مراكنكا ايا جوجو ودما كلو عالميا ايا افريكا ودن ايا جوجو مركا وا مهم ان دولت سومال هلكا اي كشيكتو ان ارمها قلدن اي ابي احمد او كدونيو بدا سوماليا اي سيده لو غردرودو ان سوماليا واخ دباته ودين ان عالمك اوغادو او لغه هرشيغ ابي اسغو فدي وا مهم مركا اردس او شيغان مدخوينها عالمك ايا غوانكاس او تالا ان افريكا اي ميدو افريكا اي ودمدا عالمك كسوخدي سفيردو غوانكا قادن دونان ايا مركاس ابي احمد اي لشيغي دونا هدي ابي احمد مركاس لو عوداي انو كلابت شيسكا او نو ديدينو كلابتو عالمك arkaya waxaana noqon doonta fashil iyo ceeb asaga soo wajahday iyo dawladdiisa burbur soo wajahday hadii uu ku adkaystana dagaal Soomaalida dagaal way taqaana 32 sano ee la soo dhaafay ee xabad la dhicisay haddana xabadii waxay u jeesan doontaa dhanka Ethiopia marka waa la arki doonaa Ethiopia oo markaas burburtay iyo Soomaaliya guuleysatay dhulkeedana difaacday dhici doonto haddii Abiy Ahmed Sidgud uu galaabo heshiiska Inglaashido waad mahadsantahay gooniyo daawada yar idinku waad mahadsantiin inta barnaamijka lamid ah ku kulmi doono waxaan idin leenahay sida ay nabad.